قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهج فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية بمعانيها تأمل في تفاصيل الحكاية كيف تنساها وتغفل يوم أن ترجو العناية. أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية. بسم الله الرحمن الرحيم نبدأ الدعوة يا الملك استاذ شوكتان وحنتكو سلامينا سلامة السلام كسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومرك لي برنامج كيني سلام كيانو لشي حلقة دي سيليحاد حلقة دا وحا مرتين نوغو ومانتا وقت جيسي قالي غاي نوصو هوري شيخ عبد الله حسن محمد ولو قرانو جيهي عبد الله ايد دا وضيال حلقة دا نيعوان كيادو حويهي دولد نمادا ايو اهمية دا اللي اذهي اينو كو قادا ديك دونا بين الله تعالى كور انتينا برنامج كينا وقذقلين واكوما عبد الله ايد دا وشوعان شيخ عبد الله حسن محمد او لو قرن اوغي هي عبد الله ايد waxa uu ka mid yahay culimada dalka waxa uu sheekhu sanadkii 1974 ku dhashay miyiga wajale waxa uu sheekhu waxbarashadiisa aasaasiga uu ku soo qaatay macad la oran jiray macadul da'wa oo ku yira dalka jabuuti waxa uu sheekhu cilmiga uu ka qaatay koox culima oo isugu jira kuwa dalka iyo dibadiisa waxaana markaasii culimadaasi ka mid ahaa sheekh abdikariin xasan xosh شيخ عبد الله حسن حاشي بربراوي يا سيدو كلا شيخ عبد الرشيد او رير جبوتي اها وحا او شيخ وحا برشد هيركا سر او كغا بخا جامعاد غوليس قيبتي دا شريعاده سنه 2018 وا بر وخ كدغا قار كميد هي دغشيدا كو يالا مغالدا هرغيسا ادي اد بد ما سنتين دا وديال وا مركلي برنامج كيني اسلام كينو لاش حلقه دي سلي حد كور انتينا برنامج كينا غودا غلين سن هوريدي كو شيغي برنامج كو حمرتي نوغو اه شيخنا الشيخ عبد الله عيد وحليا الشيخ عبد الله عيد كسلوا برنامج كسلام كين الله شاء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله بارك الله فيكم جزاك الله خير بارك الله فيك وياك شيخنا الشيخ عبد الله عيد سيدا شيختي موضوعين وحكوسة بسنية هي دولة نمدة وحي سؤالش كوبات هاي محيط هاي أهمية دا يو أهمية دا اللي هاي دولة نمدة بارك الله فيك بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا ما بعد أبو حنيفة يتي في قبا الله يذن بركيه برنامج كان مركا نولوش من حياة تضا إي الدين تسلام كا وبرنامج آدي آدم مهمة كي جوغا سي سعودة إلا كي يلي دي كان بيساك حسنات كي إلهي تكدر سؤال شاسن وسؤال آدم مهمة لغا مرمان تحاي أم بي واجب كو تقف كسو مسلم وقادو ahmiyadda ay dawladnimada leedahay inagu waxaanu dad islaam ah oo ilaa soo dajiyay sharci dhameystiran oo kaamila oo nolosha iyo xayaatada dhan inaga waramay shay kastana qiimaha iyo ahmiyadda uu leeyahay inoo sheegay inagu maadaama muslimiin nahay markaan u sheegi doono in ahmiyadiisu ogaano waxaan weydiinaynaa arrinkaasi kitaabka ilaa sunnada maxamed kaleeyhi salaatu wasalaam baynu ku ogaanaynaa ahmiyadda iyo qiimaha shaygaas uu leeyahay awalan ahmiyadda dawladda iyo dawladnimada waxa walaalayaal kamid ah awalan dawladdu ama dawladnimadu waa cibaado ilaahay nagu adoonsaday jalla wacala taasana awalan ugu filan dawladnimada inay markaasii ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay maadaama ay tahay waajib sharciya oo ilaahay subxaana wa tacaala nagu adoonsaday saawgeed maadaama ay dawladnimadu tahay shay waajiba oo ilaahay nagu adoonsaday waajib sharciya tahay islaamku waxa weeye aad buu u daryeelay aad baan islaamku markaa u cadeeyay oo quraanka iyo sunnada nabi maxamed loogu cadeeyay sallallahu alayhi wa sallam waxaana quraanka iyo sunnadu ay siiyeen cinaaya aad iyo aad u weyn bay siiyeen dawladnimada ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay waxaana kamid ah markaasi aayadkayna tusinaya ama ku soo aroray dawladnimadu inay cibaado tahay waajib ilaa nagu adoonsanay tahay hadalka ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu yiri yaa ayyuhalladhina aamanu atii'u allaha wa atii'u rasuula wa ulil amri minkum ilaahay baa subxaanahu wa ta'ala muuminiina ilaahay intuu noogu yeeray bismi iimaan أي لا وحول أطيع الله وأطيع الرسول أنا جا أطيع ربينا وحدي فر لك عليه وحدي دين كتجا رسولك يا محمد صلى الله عليه وسلم الذي صدر النبي الرحمة النبي الهدى أنا أطيع ووحدي فر لك عليه وحدي دين كدر هذا
إلهي وحكوسة دحيي أو إلهي وقعد في ولي الأمر منكم داعي إلهي يدعي النبي محمد صلى الله عليه وسلم وإنه أكسون دمانتني عبادتها واجبتها أي إلهي وحكوسة دحيي أو إلهي كحكسيي وولي الأمر منكم قوة ثلاثة دين هينا إلهي سبحانه وتعالى وحولي الضيعب إلهي سبحانه وتعالى وحولي. في هذه الآية وحي كقاتين علماء وأهل السنة من الصحابة إلى يومنا هذا الشيء دولة دمدى لإله هذا إنه هي أمر وشرعي واجب على الأمة أمر شرعي واجب ومد مركة واجب كؤة حق السنة صلى الله عليه وسلم سنة النبي صوبنا صلى الله عليه وسلم هذين وحكة المانو رسول الله عليه الصلاة والسلام صغي نوم وجيني أهمية دي قيمة دولة دمدى إلى هذا هي لا يحل لثلاثة يكونون بفلات من الأرض إلا أمر عليهم أحدهم رسولك صلى الله عليه وسلم رسولك صلى الله عليه وآله وسلم صدح قف وما بنانا يعني وحوي حلال أماها ميل إسهقو يميدون ميل إلهي أرلاد كميدا أرلاد دوشيدا ميل كميدا إلهي دجيه وإلهي كباري حلال أماها يعني إلا مو يعني أمر عليهم أحدهم إلي ميد يغا كميدا أي كاركتان ميد تلادو هيا وغانقو هيا مو يعني وما بنانا وصدح باليد ميل الى هي دجيي حاضر ملايين امضن او الى سبحانه ميل كو بيرينا ومباب الاولويه بل نبي محمد صلى الله عليه وسلم وحو تلمامي قفكم مسلم كا انين حياتديس نولوشيس او هاغاغين ام قفكا ان سان كبا الا انو دولدنمو كوس نولاد مويانو دولدنمو كوس نول يحي مويانه سابقت برسول وحو تلمامي صلى الله عليه واله وسلم وحو رسولكم من مات ليس في عنقه بيعه مات ميتة جاهلية أخرجه مسلم حديث كاس الإمام مسلم ورسوله عليه الصلاة والسلام يري قفك جيريودا إلا إن مالين بقفك جيريون دون ابن آدمك إما لكل وقت كوسو حاضرة وليس في عنق بيعة قفك هاسون دولو دي مكوس نولين وما ضحوين وناقة كو أدعية أنا كو خوص نولين من سنين أولي هاي ورسوله مات ميتة جاهلية قف كاسي وحدن تي ميت الجاهلية أولتني محمد عليه الصلاة والسلام وحنين أقول كذلك إنه عدين يا أهمية يا قيمة الدولة نمضى إلى ذا وسيع عدين يا الدليل كوجو إنك الدليل ذا وجو كم ذا إسراع الصحابة رضي الله عنهم أجمعين محوي إلى اختيار الخليفة للمسلمين وإقامة السلطة صحابة النبي محمد صلى الله عليه وسلم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي دمان صحابة النبي محمد صلى الله عليه وسلم تربية دي رسول كوجي محمد صلى الله عليه وسلم وهم مدحوينه كوجي وتلينيي إمامليي دين توجا دم أرموجا الدين هذا يكوجا ديومركو جريودي إسلام ركب واحد دقدقين إن مدحوينا طرتان وقبل دفن النبي صلى الله عليه وسلم قبل دفن الحبيب يعني وحوي خليل الله أنت أنا لآسين كهرني محمد عليه السلام أن أسكو قادن لها صعب وحكير لقيا مقادن لها لأن أسكو قف مركل أسيو وحلاقيا بساعد أما لا بساعد هذا بنام با إنه قادر حكته لا بدي ساعدان بساعدي أسي لأني محمد عليه السلام نميت كني محمد ويا له أيا وحي كهرسي إني هرتم مدحوينا دورتان وهل كني محمد كبح حي أي مدحوينا سوق ليا تاسي وحي كترجمة أهمية دي قيمة مركل الدولة نمو أي لا يضحي. شذا وجد أهمية قيمة الدولة لماذا أي لا يضحي؟ نصوص قصة أرادتي آدي آد أي أفر بدنتهاي وحكم إذا إجماع الأمة حوي أمضى إنه يسكوج مع ذي مد إسلامكو كسكوا فقدي كم دودي دولة لماذا الواجب تهاي؟ بل بشريضو ابن آدم كل ما أنتي ابن آدم نار ابن أين آدم لن يحسكون رأسيه أهمية قيمة الدولة لماذا أي لا يضحي؟ sida wajid baad hatta al adarkay saada umul kufri umma umadah marka gaalada umanta duwan le ila shanaya la xajcelinaya idan sida wajid dawladda iyo bashariyadu way isku lamaayeen oo bashar la heliyaaba way dawlad la helaa ibn aadam la heliyaaba way dawlad la helaa way dawlad nima la helaa marka ahmiyad dawladdu waa taa weey okay sheekh abdullahi maxay tahay maqasida iyo ujeedooyinka loo sharci gareeyay dawladnimada جزاك الله خير أبو حنيفة الله كبركيه علمي قاعد أنا إلى كبركيه عمري إلى سبحانه وتعالى كبركيه إن سؤال شاسينه والسؤال آدي يا دمهمة أي واجب لك تقف كصوم مسلم أو قاعدو قف كصوم مسلم أو كقناعشن دولة نمط وحيتها يقيمه جرنا إياه
waxa waajib ku ah inuu garto maahiy maqasid dawla dawladda maxaa loo sameystaa waa wax weey walaga marmaan ee dawladnimada maadaama la soo ogaanay inuu yahay shay waajib oo sharciga ilaahay markay uu noqonayna aayad iyo quraan iyo ijmaac umma aynu aragnay dawladnimada ahmiyadda ay leedahay ina tusinaya kadalika waxaanu eegaynaa sharciga ilaahay subxaanahu wa ta'ala ee dawladnimada sharciyeeyay waajibiyay ba inoo sheegay maxaan dawladnimo ilaahay noogu adoonsaday siile salaaday noogu sheegay ujeedada leenoo amray soonka leenoo sheegay ujeedada leenoo amray sekada leenoo sheegay ujeedada leenoo amray maqsadka loo maqaasida loo sharciyeeyay ayay ilaahay noogu sheegay maqaasida dawladnimada maqaasimada dawlad maqaasida dawladda waxa lagu soo ururiya arimo dhowr ah mar awal amba maqsadka koobaad ee u weyn ee dawladnimo loo sameystaa wuxuu yahay ee dawladnimo loo sharciyeeyay waxay tahay iqaamatu ad-din in diinta la oogo wasiyaasatu ad-dunya bid-diini in ad-dunyadana diinta lagu maamulo oo dunyadana diinta lagu maamulo maadaama nuri maqsadka koobaad ee dawladnimo loo sharciyeeyay waa iqaamatu ad-din iqaamatu ad-din muxuu ku dhameystirmayaa ama muxuu ka kooban yahay muxuu ka koobnaanayaa baa isweydiin loo baahan in u baahan in la soo ogaado arrinka wuxuu yahay waxa marka la soo ururiyo maqsadka koobaad siduu ku xaquuqobaya wuxuu yahay awalan laba arrimood in lala yimaado wey al-amru al-awwal wa xifdu ad-din xifdu al-qur'aani was-sunna in la xifdiyo qur'aankii ilaahay soo dejiyo hadalkii ilaahay sunnadii maxamed calayhi salaatu wasalaam la xifdiyo la ilaaliyo maqsadka labaad wax arrinka labaadna wuxuu yahay ee uu ku dhawoobayaa iqaamatu ad-din wa tanfiidu wal-camalu bimujiibihima waxa weeye in la fuliyo oo lagu dhaqmo yani waxa weeye waxa inoogu baaqeen ee inoogu yeedheen in lagu dhaq in la fuliyo dawladduna maadaama iyadu markaa waajibkan uu saaran yahay iqaamatu ad-din uu saaran yahay waxaa looga baahan yahay xamlu naasi calayha inay dadka ku ilaaliso dadku inay sharcigii awalan bartaan inay ku dhaqmaan inay ku ilaaliso si islaamkii markaa u haada mid saafiyo ilaashan oo markaa ilaashan uu noqdo kadalik waxa uu noqonayaa markaa iqaamatu ad-din waxay noqonaysaa in lagu sameeyo binashri oo dacwati ilay in la faafiyo islaamkii diinta saxda islaamka la faafiyo oo loogu yeedho dadka loogu yeedho bilqalami qalin loogu yeedho walisaan carabka loogu yeedho wasinaan aboodii dowladnimo loo adeegsado wadifaac canha in diintii la difaaco oo la ilaaliyo oo laga ilaaliyo markaa waxyaabaha markaa dacaayaadka iyo shubahaadka lagu furayo ama lagu faafinayo laga difaaco oo laga ilaaliyo oo laga ilaaliyo arrinka maqsadka labaad wuxuu ku dhaboobayaa ah siyaasatu ad-dunya bidiinna in dhammaan shu-uunta iyo dhammaan nolosha oo dhan iyo xayaatada ibni aadamka oo dhan xayaatada oo dhan lagu maamulo sharcigii ilaahay subxaanahu wa taala uu soo dejiyey in lagu maamulo nolosha oo dhan in lagu maamulo ayuu maqsadka labaadna yani waxa weye ku dhaboobaya maqaasida waxaa ka farcamaya culimmadu yidhaahdaan waaweyn ee guud markaan sheegno ee laga yimaado waa iqaamatu al-amn in amnigii la sugo oo la ilaaliyo taasina waxay ku dhawoobaysaa in icdaadul juyuush la sameeyo ciidan la diyaariyo taya leh oo awood leh oo dhisan macnawiyan wa maadiyan la ilaaliyo ciidan aqoon leh akhlaaq iyo usluub leh waxa weeye awood leh oo waxa weeye wix kasta oo uu baahan yahay maadiya ama macnawiya loo dhammaystiray in la diyaariyo oo la tayeeyo ciidan tayala la dhiso si marka amnigii marka uu dhawoobo waxaa kaloo markaa kasii farcamaya oo kamida waajibaad ka farcamaya maqaasidani alcadlu bayna annaasi in dadkii loo cadli sameeyo cadligii iqaamatu alcadl in cadligii cadaaladii la ilaaliyo warafcu dhulm dhulmigii in meesha laga saaro oo ama dhulm lilaah ha noqdo ilaahay in la dulmiyo ama dhulm cibaad ha noqdo in dhulmigii meesha laga saaro wa jamci alkalima in midnimada iyo isku duubnaanta la ilaaliyo lianna haddaan midnimo iyo isku duubni jirin dee dowladnimadii markaa ma jirayso marka waa in midnimadii la adkeeyo oo midnimadii la ilaaliyo waxaa kasii farcamaya cimaaratu lardi wastimaaru khayraatiha lisaalix lmuslimiin
maqasid waaweyn waxa ka sii farcamaya maqasida ka farcanta kamida culimadu sheegeen in la sameeyo isticmaal cimaaratul ard, in dhaqaale la abuuro oo dhulkii la camiro oo khayraadka dalka ee ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay dalka in la soo saaro oo masaalixda ummadda markaa loogu adeego. Haddaan taa la helin de waxa weeye arkaantii dowladnimo way daciifaysaa, oo waxa weeye diintii in la ilaaliyo, amniga in la ilaaliyo, cadaaladii in la ilaaliyo, waxyaabaan dhab waxay u baahanayaan iqtisaad iyo dhaqaale u baahanayaan lagu ilaaliyo, waxyaaba markaa hadday dowladnimada lagu ilaaliyo wax masaynu arki doono ka mid a in dhaqaale la helo, dhaqaale la sameeyo oo markaa istismaar la sameeyo. Dayib sheekhana aad baad umahadsan tahay. Ma jirtaa wax caqabado ku ah sidii loo heli lahaa dowlad? Saasoo kale maxaa ka mid a caqabadaha hortaagan dowladnimada? Abu Xaniif, Allah ku barkeeyo, warley su-aashaas waa su-aal muhiima oo laga maarmaana, oo maadaama la soo ogaanay dowladda inay waajib tahay soo ogaanay maqsadkii loo sharciyey, maqaasid loo sharciyey wax ka mid a tilmaanay, in la ogaado caqabadaha dowladnimona waa arrin laga maarmaan oo daruuriya weeye. Waayo dowladnimadii haddaan la ilaalin oo caqabaadka horyaal aan la ogaanin, dee dowladnimadii ma jirayso. Marka caqabaadka markaynu eegno innagu ka dowlad ahaan Soomaaliland ahaan markaan eegno, caqabaad badan bay dowladnimada ku xeeran. Caqabaadkaasi oo markaa la bilaabmay oo laga soo bilaabay 91-kii markii la aasaasay dowladdan iyo nidaamkan dowliga la aasaasay, ilaahay noo adkeeye oo ilaahay noo ilaaliye, la bilaabmay ilaa yowmina haadaan caqabo hortaagan ku ah. Caqabaad kuwa fara badan yihiin, waxaan ku soo koobaynaa laba caqabo aynu maanta tilmaamaynaa oo dowladnimada caqabo weyn ku ah oo qof kastoo caaqilina uu dareemi karo muuqato, mid daakhiliya iyo mid khaarijiya. Caqabada koowaad ee dowladnimada hortaala kantaroorka ama isbaara yihahda markaa walaalaheena karo gobornee, asbaarada koowaad ee dowladnimada ragaadisa ee hortaala waxaa ka ah alcasabiya wax la yidhaahdo qabyaalad. Qabyaaladaasi oo ilaahay subxaanahu watacaala naga xarimay oo shay xaaraana sharcan oo qur-aankana lagu xarimay, sunnadii maxamedna lagu xarimay calayhi salaatu wasalaam, oo ba la tilmaamay inay tahay shay qof la yimaado amba dhaqan qof ku dhaqmo amba umad ku dhaqanto inuu yahay kawliita min amri jaahiliya, nabi maxamed ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Sharcigu wuxuu ku tilmaamay waxa qabyaalada la yidhahdo amri jaahil. Amri jaahil waa maxay? Dhaqankii iyo caadaadkii ay dadku ku nooleen qabla albicsati nabina maxamed calayhi salaatu wasalaam, waqtigii ay noolaayeen ummadihii iyo dadkii nolosha hablahooda ku aasi jiray ee la wada garanayo, ee ka xoogga weyni ka daciifka u cunayay, ee waxa weeye qaabka ugaadha iskaga noolaa, raaqadoodii dhaqamadoodii weeyaan baa la yidhi marka si loo foolxumeeyey. Markaa sidaa ogeed casabeedda iyo qabyaaladaasi dowladnimada caqabo weyn bay ku tahay. Sidaa ogeed waxaa nagu waajiba ka ummad ahaan inaynu kansarka amba xanuunka amba cudurka meesha ka saarno oo ilaahay subxana wataala kaga cabsano. Waayo nabi maxamed wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, dacuuhaa fainaha muntina, casabiyada qabyaalada iskaga taga way ureysa nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay qabyaalada in laga tago oon meel iska dhigno tolaayay saaqeeyey, tolaayay daarooday, tolaayay samaroone iyo wixii kasii liitadey oo waxaad arkaysaa isaaq yuu sii kala qaadqaadayo, anaa le waxa weeye fulaan waana bani fulaan le, samaroonka yuu sii kala qaadaya anaa bani fulaan wa bani fulaan. Qabyaalad waxay tahay in la ogaadeed oo la sheegaadee, waxaan ugu sheegnaa magacyadani tii waa qabyaaladii oo marka reer walba uu laabta tumu yidhahdo daamnay beeshi ree hebel. Waxaad arkaysaa maanta rag iduulo maanta waaweyn oo aqoonyahan sheeganaya amba oo odayaal sheegan wax garad sheeganaya oo laabta tumaya oladaan beelweynta reheban lahaydahayo, beelweynta reheban lahaydahayo ku faanaayo. Dee waxa weeye in reheban lanagu faanaana waa min amril jaahiliya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam yihi, arbacu fii ummati min amril jaahiliya, afar arrimood ummadeedu samayn doontaa waa arrin jaahiliya. Waxaa ka mid ah alfakru fi laxsaab, in xasabka wixii ilaahay wanaagu siiyey lagu faantamo, wadacnu fi lansaab, in nasabka la dacniyo oo reerba reer caayada sa maanta dee qabyaalada waxa weeyaan caadada qabyaalada markaa ayay tahayba in reerba reer caayo, reer walba isagoos ammaano reer kala caayo. Fakru wadacni filansaab, wasisqaam binujuub, xidigaha in lakro lagu dalbo, iyo waniyaax in meydku markuu dhinto tolaayo hooye baaya la yidhaahdo. Marka xadiiskaa waxaa ku cad
فولحمد مركا قبيالتي حسيد مركا الى مركا امده waxaa ku waajiba in ilaahay ka cabsadaan caqabada dawladda ka hor qaadaan caqabada labaad waxay tahay khaarijiga ee dawladnimada maanta inaga ka Soomaaliland ahaan markay nu hadalno in horta la tahay ee ugu adag oo daran kamid alqoomiyya xuquumiyya la yiraahdo inagu maadaama islaamnahay laba arimood bilay nagu waajibay inaan ku midowno arinku ma islaanimo واعتصوا بحبل جميعا ولا تفرق واسلانم انا كومي دونا الى بين امر اريك لو وخي يلي نامرين كومي دونا وا دولتنمو اما قوميدي قبيل ما قوميدي قبيالدي اي وخا ميديان ساو عقبات كا اوو دارن وخا كاميدا مانتا قوميت ايا مانتا ددار لوغا دغاي عقبه لوغا دغاي دولتنمدي وسدو كاسن مانتا دولتنمو جيرتبا ددار هو تاغان كو qoomiyad maxaan uga jeedaa qoomiyad Soomaali yani waxa weey ilaahay dadka basharka waxa dhig qoomiyad ilaa ka dhigay waxa weey waa Soomaali waa Arab waa maxaan ku leedahay waa Anfar waa Oromo waa qoomiyad ilaa ka dhigay qoomiyadan ilaahay uga ma dhigin in la isku baahaysto oo la isku hawar wacdo oo ilaahay kale wuxuu ugu talagalay la isku garto waa mabaab taariif wuxuu la mid yahay jawaaska safarka qofku وباسابور شرعي مركو قاطه غور مو بعدا ده مركو سفر يوم ملا سو بحاد ايو لو بحدا لكن كوما فانتو ميرا باسابور بس تهري وحف كوم فانا كام دغد مركا الهي وحو نو تلمامي وحو قوميدها يو قبائل كي نوغ دغاي كليا لتعارف وكيل يا ايها الناس انا خلقناكم من ذكر وانثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارف ان اكرمكم عند لقاكم ان الهي سبحانه وتعالى وحو وحان اد كدغاي قوميدها iyo qabaailka wali taarafu kay ku qiimo badan wuxuu agteeda ani agteeda ay ku dhaw wuxuu yahay waka ku alka cabsiga badan marka waxa weey maanta muslimiintu wax lagu saleeyay meel kasto jooga qoomiyad urubo urubo arabay arabay da sahayaan soomaali soomaali soomaalay saysa wax la bini ku du soomaali soomaali raad wax la moodayaa inuu diin u heelinayo amba wax la isku hadlaayo wuxuu la midun yiri yiri tolaay saaqay tolaay samaroona in bulimidi way tolaay saaqay tolaay samaroona ay tolaay ya waxa way muusidiriye tolaay tawa wana wal garayn qabiyaltay oris qoomiyana saasu sabuga heekirka dawladda dhisan mu banana in qoomiyad bari lagu waliba midnimo qoomiyadeedo oo bari qoomiyadu xamumadeeso wa talabaadeed inagu marba ku riyoonayba oo dadkii naga horeeyay lixdankii ma lagu riyooday qoomiyad midnimo qoomiyade lagu riyooday tiina riyada weerkaasi way fashilantay sawgud marka haykirka ee dawladda ma jira maaha in qoomiyad looga dhiga caqabad oo lagu cadaadiyo marka taasina waxa baan tahay dadka in loo sheego oo laga wacyi geliyo oo lagu waaniyo si marka de wax weey caqabada looga talaabo tayib sheekh abdullahi caqabadaha tilmaantay sidii loo xalin kara maxaa sidii dawow ah meesha laga saari kara abaan ya falaa ku barkeeyo su'aashaas waa su'aal muhiim ah aad iyo aad u baahan oo marka cudurka la tilmaamo وين دودين الشيغا او حنين محمد عليه الصلاه والسلام ما انزل له داء الا وانزل له شفاء الى هي عذر ما كينو او ادوين عذر ما كينو عذر كاس كجيركم ما هينا اخلاق حمده يا دقن حمده يا معاصيده وامراض امراض وحوي قلبيه ولو تجيرك كحموي قوميه دي با عذرا قبياله دي با عذرا marka amradasi waxa weey xalku wuxuu yahay اولا الهي لو نقضوا الهي لو توبد كينو ما داي معاصي تحي ان الله سبحانه وتعالى لو توبد كينو لو نقضوا تاسره waxay noqonaysa marka in islaamki diintii macaanida ilaah subhanahu wa ta'ala noo soo dajiyay aan ku dhaqanno halka kaliya dawo noqonaya ka way en sheekh abdullah su'aashan jeclahay inaan barnaamijkan ku soo koobo en wax laga yabo dadku in isweydiyaan islaam iyo dawladnimo maxaa kala galay en salaamukum miyaan waahayn ahkaamti sharciiga ahayd in la iskala hadlo salaatii en ma la iskala hadli karaa dawladnimada iyo arrimaha dawladda ku siyaasan barku soo dhawo sheekh saash ma la kala saari karaa islaamka iyo dawladda waa su'aal isweydiiyay inta badan dadka aan diinta islaamka aan aqoon u lahayn iyo dad badan oo afkaarta marka qaswiga reer galbeedka ku dhacay en oo qaswiyan yani fikirka marka maskaxiyan loo qabsaday aya su'aashay suudiya laakiin waxaan ogsoonayn in al-islam wadi wad dawla tawaman
islaamka iyo dowladnu waa mataanaba haa waa mataano oo islaam waxa weey waa diin dawla islaamku waa diin dawladeed islaamku fawdada deen dawlad laan waa fawdune dawlad maxaa ka soo horjeeda deen dawlad laan dawlad waxa ka soo horjeeda waa dawlad laan marka dawlad laan oo fawdada la yiraahdo luqada carabiga ma dawlad laan oo Soomaali marka la yiraahdo islaamku ma ogola islaamku wuxuu amray kala dambeyn iyo ismaqal iyo waxa weey nidaam buus weey islaamku diintu waxa islaamku waxa weey sanaga tilmaanayno islaamku ka dhigayo cibaado ilaahay uu waajibiyo ilaahay uu jecel yahay waxa weey cid xaqiiqsa dawladnimada ee marka si ilaahay subxaana taa u sharciyo oo ilaalisa waa waxa rabbi ugu dhawaanay subxaana wa taala oo waxa weey tusaale dawladnim waxa kugu filan ee islaamku si markaasi waxa weey u wada socdaan danika haakimka ee dawladnimadiisa cadli ku sameeya wuxuu ka mid yahay sababta maalinta qiyaamada loo hareenaayo marka diin islaam allah ku barakeeyo barakasaku allah khair aad baad mahadsan tahay abdullahi sida fiican waqtigaaga qaaliga aad noogu soo hortay daawadayaal intaynu barnaamij kan la mid ah ku kulmi doono meel kasto aad naga daawanaysaan waxaanu idinkaga tegaynaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهج فيه تسمو كل غاية جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية بمعانيها تأمل في تفاصيل الحكاية كيف تنساها وتغفل يوم أن ترجو العناية أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية